waayo ayagu malaha garoommo diyaaradeed isla markaana waxay ka duulaan ama ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee bengurian ee magaalada talafif ee israel taasina waxay ka dhigtay markaasi kuwo gacmaha ka xidha maadaama dadkaasi dad dusha laga maamula yihiin arintaan ayaa imaanesa iyada oo dhawaan ay wararku sheegayeen in xaalada falastiin ay xumaad doonto iyadoo sidoo kalena dhawaan ninka kan uu galay qeybta muslimiinta ay ku cibaadeystaan

madaxweynaha waddankaasi serbia ayaa dhawaan sheegay in uusan dooneyn in dalkiis uu kala goo islamalka cosoho aysan ogoleyn alexander fichik ayaa khudbad u madaxtooyada ka jeediyay kana hadlayay t v ka qaranka pink t v la yidhaahdo ayuu sheegay in kooxda loo yaqaano the k ford oo loola jeedo howlgalka mishinka nabad ilaalinta ee gaashaanbuurta nato ka jooga cosoho oo أها كو مركز يجو تبحر وها كان إلى ليني إذا ما ضعوا العرس يا ودة بدن إن إنسان أقلاد ونكسو قريتانكا إذا ما ضب بوليس كسيم لترجع وتحفران إيه كإيمان يا دن سيربيا سيربيا أي دونين. إن إنسان هوا يرات يدونين إن دت كسيربيان تاء كوسوف كل لقان ما دام أي لبق ريجين لبق وقالنا ألبانيين كوسوفان ريجين قلنا إسيربيين

وكس عضك عشان تربيع لك ورق وعالأرض نعند رزد وش نطلعه. qodobo kale web oosod bal mid aba dib ug noqdo iskaashi xoogan ayaa dowladaha soomalia etopia kudhawaaqe wasika gadidka iyo ulisa hawad ukumaa feerk somalia far ismaan ciga watig hgaamis salay iyag gaaay xarunta biabab aa etoia ayaa halkas waa kusoo dhawey dhigeedadakasetobiagabadha iyadoa haysata wasaarada gaidke datoiademt mgii iyo ayawa waaldhr aruwaaweywgawaaaywaaseegai اصلاح حريقه هنا هشي سوا وين او لبدا

madaxweyne vladimir putin wuxuu amar ku bixiyay maalintii jimcaa hayd in sodon iyo lix saacdood la siiyo o dadu ku dabaaldegaan gaar ahaan ciida loo yaqaano thrdrma oo a mid a dabaaldegaandadkathrdae dhinaca miduga fog ee diint crusan hat haseyeeshe waxau madaxweneli utide usheegaymas-uuliyiint iyo howlgalada kuwa wada ee ciidamada qalabka sida inay xoojiyaan islamarkaan a labajibaaraan howlgalada waaweyn ee ka dhankaa waxa uu ku sifeeyey canaasiirtad ayuu yidi daglamsa wadankaasi iyo wuxuui dowlada maqaarsaarka ah warkaas uu madaxweynaha dalkaasisheegay taliyaha ku-xigeenka ciidanka qalabka sida e wadankaas rusianinka l sergey kriyoco ayaa wakaalada wararka tas ee dalka rusia waxau u sheegay in madaxweynuhu awaamiirta uu soo saara yihiin kuwa loo fuli doono sida ugu ciyowsan ayuu ii uguna wanaagsan si loo hubiyo ayuu yiri guusha laga filayo in laga gaado

dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin marka waxaan kula talinayaa waalidiinta soomaalida inay caruurtooda tallaalaan tallaalaanna tallaalka emamarka kaasoo ah safe aan wax dhiba gaysanayn waxaan aad ugu boorinayna communitiga soomaaliyeed inay ka faa'idaystaan talaalka maadaama cudurkii uu sii fidayo meelaha laga helay soomaalibaa ubadan meelo kale in laga helay waa macquul laakiin soomaalidaa hadda aad ugu badan tahay waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo